السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ويدين سلام الله عليك خالق أمريكا ستودون كات كجوكتان حيدين سلام يسوال عشين فرعينو كسو دوادة جنال كينا فرحي كوكين هاي أصحابي ما تفرحين حيدين ودا هدو إله يدمه إن وحيدين ودا سامبوس وضبط صار قصو طورة الله مقعيس مفانتين سامبوس كل ودالة ما هنكن سامبوس آد ياد وفضل دواه إن شاء الله وأركي دونتين ساو سمين عايو إذن كمهر دعايو ان انتو حان كويستا لو بكيري او بر اح بقولي وبحو لمناي هافاف وهاي بركة بيو ان بيها غلاس كاسان قصو شبته يي عصبان قدر ربا انت ان شاء الله يي سليد ديران قصير باه وحيب سليد دبعي هوا الفر اح انتو حان كويستا قدارت لغو دراي ان دس اوين او ملاي تونه اح كروتو يربا داربتو قدر سكرا داربتن واسكرا فكرتا ملاي قدان عبتها اما اجعلن ان انتو waxaan ku istaa basal aan soo jarjaray hab basal weyn oo aan soo jarjaray ka badan kuma daraay ma fahanteen inta waxaan ku istaa baradho inta waxaan ku istaa baradho hal hab baradho waaye waa soo kariye waa soo waa fiiqay qubka ka fiiqay kadib saana u jarjaray hadda waa sameysan rabaa marka micnaha waa jarjar rabaa kaas oo isla arkayna insha Allah waa idin tusaaya marka hore waxaan ka bilaabaa burka burkan qasaa ila socda marka haya saaxiibey hadda waxaan ku soo darsaday wax yar cusbe ah cusbada waa ku soo daray wax yaran ku soo daray idin ma tusin raa lahaada saliidan intaas ku qasaa insha allah inkastoo hee iga fakatay caadi waaye wax yar waaye hal fur camaleyta ku soo daray ma fahanteen idin kafta maaye sida sambuska caadiga loo qasaa camal leh loo qasaa burka ma fahmaysiin oo malayna lagama rabo in jilac adeegal adeeg saaid oo dhagaxna lagama rabo xoogaa adeega laga rabaa ma fahanteen marka saas soo asxaabteyda please hadda ku cusubtaa janaalka subscribe ino saar soo dhawow gambalalka furo si uu kuugu soo dhac video walba cusub oo aan soo gelsho like no saar comment qurux badan hoos nooga qor si share garee asxaabtaada la wadaag waa ka saa walaalahayga isla socod wanaagsan insha allah soo dhawaada gacmo furan qalbi furan ku soo dhawaada hayas hayo ojeedin saw xashooyo hadda waa ka saad jilac maahan ojeedin amalena adeegiisa hadda diyaar uu noo yahay cabaar soo xashaaye ana waxaan jeclaa wax shay kasto micnaha oo burku saabsan oo aan qasaayo inaan si fiican iskiga xasho so wax qurux badan igu soo baxo hayas hayo sana soo xashay ojeedin hadda waxaan diyaarsanayaa qudaartii iyo tuunihii aan diyaarsanayaa waa isku dhexraaya micnaha waxay sugeyna wax yar inta noosoo noo qamiiras maa la dhihi jiray wax yar intuu nooyaalayaa sugeyna insha allah intaasna kaftan waaye raali naqda hadda kan geesaa dhiganaynaa waxaan jarjarayaa bardhada hadda digsiga dabka soo saartay waxaan haysa rabaa qudaartii waa soo jarjaray micnaha basasha way ii jarjareed karootadana way ii howlneed maxaa la dhihi jiray tuunahana leecaanki waa kasoo shuba laakiin ma qalajinin haddaa rabto waa qalajisan kartaa laakiin ana inaa qalajiyi ma rabo ma fahmeed marka saas waaye asxaabee intan waxay igu jarjaran bardhadii oo jeediin bardhada cusba yara kusoo haddana inku daray micnaha kow hore ma ugu darin waa jarjar cusbaan ku daray ma fahmte waa noo bisil yihiinba waxyar saliidaa dhibic kusiina dhibic waaya hal fur xitaa maa dhibic laabis insha allah isku habeynaa markaas kadib waxaan ku daraa filfil yar cusba yar iyo wax jumbe iyo maxaa dhihi jirnaa qudyaagtoona masu daraayay cusba yar iyo filfil yar iyo sanjabiil yar bisaan ku daraa waa kaasaa walaalahayga qaaliga ah isla socod wanaagsan halkaa nagala socotaan waa hee farxiyo kuukiin walaashiin farxiyo nuur waa kaasaa saliidda halahaasaa dhibaca ku siiyo waa arkayseen maka badinaayay bikoos waxaan rabaa leebis inaa huf isku soo dhaxdo dabka xitaa maxaa dhihi jira waa ka gaabiye way karsan tahay bardhada marka sidaas darteed dabka u gaabiya hadda wax yar oo u dheereynaa wax yar been ah saan dhaqso ugu dejiyo hadda waxaan kusoo darayaa filfil yar filfisha qiyaastaada ku darto
kaftaada ku darso kulayl saa'id ma ururiyo ciyaalka ilaan galab waa waxay cunayaan. Haddana waxaan kusoo daraa cusbo, cusbada ma ka badinayo insha allah, wax yar baa ka darayaa. Haddana waxaan kusoo daraaya waxyar sanjabiil ah bas, intaas wax kale ma ku daraayi. Intaa jeceshaa xawaaji yaalo ku darsan kartaa, laakiin hadda xawaaji waxaas dhan ma ku daraayi. Intaan bisaayo masalan hees xaalay, haddana oo diyaar waaye waa ka dejinayaa. Wax saas wax la karinaayo ma ahan, ilaan hufle ka siinayo waa ujeedeen. Ma qabsanin digsiga, hadda hufa ka sii maasha allah. Waa ka dejinayaa marka, isla socod wanaagsan insha allah. Hees xaalay, hadda kuusiiraa soo goosta fidinayaa. Kambir in la saare ma la qalajinaayo, sida sambuska caadiga loo sameynayo oo dhibki loo maraayo ma aha. Fudeed fudeed dhaafo waaye yaa idinkaba hee arki doontiin insha allah. Ilaah doono fudeeyo. Waa kan asxaabay saana u fidiye. Hadda waxaan sameynaa dhexdan ka jarayaa, jaritaanka iska siin insha allah. Kan meela sii dhaganaa, halkan xabaa sii laabaa. Saasaa usoo laabee, haddana kanaa soo laabeysa, kadib saasaa dhehee hoosoo iskiigi dhejinee sida sambuuska caadiga camal. Kadib kanaa isku dhejinee, haddana haddaa rabtid biyaha amrinee waa iska dhejinee, waa isku dhejinee ma fahanti. Laakiin hadda anig biyo ma u baahno, fahanti fahanteen asxaabee, saa jilacsan. Kan hadda biyo uma baahno. Markaasa intaan qudaarta kusoo shubaaya marka, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa bilaaw baraka meel dhihi jira insha allah, ilaahina hagaajiyo. Qofka saas bay ugu xiraysaa, saas u culus maaragtay maaha. Saa qurux kusoo baxaayo markii la dubo, kaaliska arag ma aragteen saa kusoo baxaayo. Geediina umaleynaa saa u habeynooyo. Qudaarta daarabta waa ka badsan kartaa, daarabtiina waa iska dhaafi kartaa, saa jeceshahay. Hadda mid kalaa qudaarta ka badinaa waa idin tusaaya insha allah. Kan saana uu noogu xiran yahayba afkiisa, markaasa waa sii dhuujinaysaa hadda u baahan tahay. Ilaa uskiiga dhego markaasa. Haddana waxaan fidinayaa xabadkii labaad, waan fidinayaa. Kaas hal duubisa idinka tusiye raani naqda. Duubkii kale horaan usii diyaarsaday. Hees xaywaa kana xabadka hadina waa soo fidiye, dhexdan ka jarayaa. Mar walba saa dhexda ugu jarnaysa ku qiyaaso, qiyaasta ku soco insha allah. Hadda halkaana idin tusaaya marka hore, kan waa laabanaya meelaa dhiganaa, taasaa intu dhiganaa kanaa idin tusaa. Marka hore intaa isku dhejinaya, kadib intana saasaa dhehee waxaan kusoo shubaya qudaarta. Hadda kan qudaarta ku badinaa insha allah, maydin tusaaya marka qudaarta badan tahay iyo markay yar tahay, si u kala qurux badan yihiin. Maydin tusaaya sambuska daarabta intaa ka yaryar. Waka saasaaye qudaarta saana ugu soo shubay. Jeediina umaleyna iska toosi mar walba aa xiraysid, iska toosi. Waa kaasaa
سو قدرت بلنتها يا سوي قدرت قيرتها كيف يعني إذن كل شيء كرتين إن شاء الله ساجع شاكر إذن كرتا يدينا أمرنا يا مركي للدبنة سوق صباحا يكال إسكارك واي إن شاء الله سانك سوق دلمينا دمانتود وفانتينا أمرنا هدا سانك سوق دلمينا مركان دبنة إسلاكينا إن شاء الله كل جدت سوق سارتي بالتاولة سريك سوق شبتي هنسوينا إنتنا سوق الله نيسو إن شاء الله مركي سوق الله تهم سوري دايا هس حاجة ده سوق لاتي وحنكو براوي برجريس كاب عن سوق جرن وسوق لاتي كل الزائد إيه مارتين مجا مرة بو بسم الله الرحمن الرحيم أنا بريء كان مقبول جداً. يا، أنا بريء كان. ما تنسى هذا سيد أحد أصحابه. يا سيد الدباء. كده المركز ده سيد أحد أصحابه. أنت كلام سوري يا. بس صعد وأنا أحسن. ناس حاولوا جدين سو ديار ها وسو نقضي وسو قلبتي عندنا حسوبين انتو هوس ما وسو قلبتنا عيو سو بسو عدونا احسن ان شاء الله ناس حاولوا هدو هوس ونوصو بسلاضي بسم الله الرحمن الرحيم وقت الحنينة يا سندوش كمارتين كشاكس مالك شاكس مالك وجدينا مالنا سونو وسو بدوتين ودمت كلاك سو بداية بسم الله بسم الله مركي ورا السرير ده هو كركر سايد من هنا لكن سايد الصوت الله تعالى قامنا يا وجدا حتى نخاف ثاني انت انا وصلت السلعه إن شاء الله سنة قصوة دمينا أصحابي مركز صوت دمية وانصوت ديارية إذا انتو سايا إلى صوت دمكة هاي وقتنا ما شاء الله سنبوس سنة وصوت ديارية يا يلي يلي وين قصوت ديارية ما شاء الله عرفت يسا إي معان كي سكال إسكارك واي أصحابي أنا هوريز نصوت دمية وجدينا أمرنا صوت دمية ما شاء الله وصوت دمية لحدي سنة وإذا انتو سا إن شاء الله وحوى البقنا إذا انتو خانعية هاي أنا بعدين كجع الموه كان يري الرواي وأوجدين قذالك سمي قبت قذال أن سمي واي أوجدين عيالك أو غفر حروا يري عيالك يا أحد السنة هاي واي ما شاء الله كل يا أوكي أنا أوجدين واو تجد أنا بإذن الله كالي أتكارك وكالي أتكارك كالي أنا والله رأسنا بسم الله أنا يجي إذن الله ما شاء الله واو إن الله والله معان ما شاء الله إله نداوي ما شاء الله انت هالسنة إله السيو انت هالسنة إله وزيادة هكا جبكس أنا كنت غا عمرنا جبكس اسكفي في رسالة ذنكا انت يا سعادة هكا سامبوس كيني قلبتا سامبوس فضلت وقتي بدنا انكا قادنينين بعد ما كان قاعدنا عايز وعارف تنسى وسمينا عايز سيد فضلا وسمينا عايز قال إسكارك وأكون مدالي سيد عايزين داي والله لبعدين دقيقة حتى ما عرفت نكون جارع وضعت هذا الديار سنة ترتيب ركب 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 أكو سي سنة ما شاء الله وأكاس ولا ليك خارجة داك شيء فيديو بس شير جري أصحابتينا لو ذاك هذا جنالك عصب تاي سبسكرايب نصر
صور وو جنبالي الكفروسوك وصور فيديو والبع سبحان صور يقح دو إلهي إدمه أما أو نقد التاوضاها وقورية لكن وصار كومنت قروح بدها وصلنا وقص آخر سي شير قري اسحاب تهدي لو ذاك مر والبو فيديو قد كيشت نو شير قري إن شاء الله عصي واي قصب ماهن إن شاء الله صور دواد دمانتين وإذن جعل أصحابه وكما سنتين داو الشدينة سيدا قروح دبضا مر والبايي لسعوتين دمانتين وهذه كما تعلنايا إلا إذن كو أمان صدو ميل كستو أجوكتين إلا هنا وذا أمان صدو إن شاء الله إنتا أكو كل مدونة كل كايو كلنا مدامة فيديو عصوب إنتا كسو قرين دونة دو إلا هيدمو سيدا سيونا بدكاليو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باي باي